علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند كسود وادا ورك سبحان ما علن سيد ميديا وصبحن ما أحد أخذ بحساسي أي نصو سعود فضلا نلا جوك حق حساسي الرب لأو ورع سبك سو ساري دور شرع الواق إسلام مركاسين سيوين أتاقي ريح اللبان ذي هالكاسي كسوبحي sidoo kale raisul wasaar roble ayaa la kulmay Cali Guudlaab iyo gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya raisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa bogaadiyay dhameystirka doorashadii magaalada Ceelwaaq halkaas oo lagu doortay 16 kamid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya roble ayaa qoraal uu soo dhigay bogiisa gaarka ah ee Facebook ku yiri waxaan u hambalyeynayaa gudiga doorashooyinka heer federaal gudiga doorashada Jubaland iyo dawlad goboleedka Jubaland oo maanta soo gabagabeeyay doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay ahayd gobolka Gedo hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada cusub ee la doortay anigoo u rajaynaya in uu eebo ku garab galo mas'uuliyadda qaran ee loo igmaday doorashada Ceelwaaq ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorashadaasi iyo tan garbahaaray labaduba ku qeexay sharci darro inkasta oo la tuhunsan yahay inuu isaga gadaal ka riixay tan garbahaaray Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri qof lagu soo doortay hannaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-dii September 2020-kii sidaas daraaddeed kama qayb qaadan karo doorashooyinka gudoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-dii September ama uusan soo saarin baarlamaanka 11-aad sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u saxiixeen ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya sidoo kale raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa taa ugu jawaabaya isla markaasina waxa uu si weyn u bogaadiyay amaba uu taageeray xildhibaanadii Ceelwaaq lagu doortay isla markaasina waxa uu yiri waa in si degdeg ah loo dhaariyaa xildhibaanadaasi sababta xildhibaanadaasi loo diiday ayaa lagu sheegay in aysan sugin 3 maalmood ka hor inta aanay qaadan shahaadada xildhibaanimadaasi oo habraaca doorashada uu dhigayo si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan waa uu ku jabay dhinaca kale Roble oo la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoonka baarlamaanka ku meel gaarka ah ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya raisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe oo ay ka wada hadleen dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan Hirshabeelle iyo qodobo kale dhanka kale raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Dabana Cad oo ay ka wada hadleen hawsha doorashada gudoonka golaha shacabka oo heer gabagaba ahay maraysa ugu dambeyntii Roble ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee lagu doortay degmada Ceelwaaq iyo soo gabagabeynta Jubaland ee doorashooyinka golaha shacabka federaalka Soomaaliya dhinaca kale dowladda Kenya oo qunsul u soo magacaawday Soomaaliland iyo safiirkeedii Muqdisho oo la bedelay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland u soo kala magacaabay safiir buuxa oo fadhigiisa noqon doona magaalada Muqdisho iyo qunsul xaruntiisa noqon doonta magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland safiirka cusub ee Kenya u fadhin doona Soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay Thomas wuxuuna bedeli doonaa Lucas Tumba oo sanadkii 2015-kii Kenya xilkaas u magacaawday sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa Benson u magacaabay qunsulka cusub ee Kenya u fadhin doona magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kal hore Hargeysa u dirtay saraakiil uu hoggaaminayay Benson isagoona ku magacaawnaa madaxa xafiiska ilaaliyaha cilaaqaadka labada dhinac Omama wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa dhawaan sheegtay in Kenya ay ula macaamili doonto Soomaaliland sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxtinimada ee Soomaaliya uu la wareegay Farmaajo Kenya waxay bilowday dagaalka diblomaasiyadeed iyo inay farageliso arrimaha Soomaaliya iyadoo xiriirka labada dal uu mar walba xaalad kala duwan uu soo maray fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Mataban wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya gudiga feed oo soo saaray amar xasaasi ah oo ku saabsan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq aan ku horeeyay faahfaahina dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho kaas oo u dhexeeya ciidan ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaad macawisley ah wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay muran ka dhashay qaad laga soo dejiyay xeebta waxaana isku dagaalay labada dhinac sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi
dagaalka ayaa si gaar ah u dhaxmaray ciidamada isugu jira militariga iyo booliiska doonayay inay jaadka soo gudbiyaan rag kale oo macawisley ah oo iyagana ku sugnaa halkaasii dagaal xoogan ayaana ka dhacay warar kala duwan oo ka soo baxay ayaa sheegayaan halkaasii oo qasaare ka dhashay iska horimaadkii labada dhinac walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin waxaana socdo baaritaan dhabahay dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka ka qarxay halkaasi kaasi oo ilaa shalay xiisadiisa ay ka taagneed ceel huur iyo ilaa waddada timaada jasiira ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi oo ah mid soo noqnoqotay islamarkaasina geysatay khasaare xoogan magaalada muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa inta badan ka dhaca iska hor imaadyo kala duwan waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ahi dhinaca kale ururka al-shabaab ayaa waxay la wareegeen degmada matabaan oo ka tirsan gobolka hiiraan balse hoos tagta maamul goboleedka galmudug al-shabaab ayaa si nabadgelyo ahay kula wareegtay matabaan markii ay isaga baxeen ciidamada booliiska ay ka tirsan galmudug kuwaasi oo magaalada isaga baxay markii ay heleen akhbaar sheegaysa in ciidamo ka tirsan al-shabaab gudaha u soo gali rabaan magaalada wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya degmada matabaan ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha degmada lagu arkayay dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab oo koox koox u socda al-shabaab ayaa gudaha u gashay xarunta degmada iyo saldhigga halkaas oo la sheegay inay burburin ka wadaan sidii ay dhowaan ku sameeyeen markii ay qabsadeen degmada matabaan oo ka tirsan gobolka hiiraan ayaa waxaa dhowr jeer isku beddelay ciidamada galmudug iyo ahlusunna waxaana bilihii lasoo dhaafay ay wajahday xaalad amni darro madaxda maamul goboleedyada galmudug iyo saraakiisha ciidamada qaybta 27aad ayaa weli ka hadlin la wareegitaanka ururka al-shabaab ee degmada matabaan ee gobolka hiiraan tan iyo markii ciidamada ahlusunna ay isaga baxeen matabaan kadib markii ay isku dhaceen maamulka galmudug waxay matabaan hoy u noqotay kooxda al-shabaab waxaana degmada lagu reebay ciidamo yar oo ka tirsan galmudug kuwaasi oo isaga baxayo magaalada markii ay ogaadaan in kooxda al-shabaab ay weerar ku soo yihiin dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee fiid ayaa dalbaday in si deg deg ah loo dhaariyo xildhibaanada laga soo doortay jubbaland gaar ahaan magaalada ceelwa kuwaasi oo qaatay shahaadada xildhibaanimo guddiga ayaa sheegay inay qoraalkaani soo saareen kadib markii ay arkeen in doorashada guddoonka golaha shacabka ay dhowdahay isla markaasina aysan suuragal ahayn in kuraasta gedo oo maqan la qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo kana jawaabaya baahida loo qabo dardargelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka iyo xaqa ay beeluhu u leeyihiin inay matalaad ku yeeshaan doorashada golaha shacabka kow markuu arkay wakhtiga la qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka laba markuu arkay baahida loo qabo in xildhibaanada harsan aysan ka harin doorashooyinka saddex markuu arkay inay waajib tahay inay matalaadooda ay ugu qayb galaan doorashada guddoonka aqalka hoose guddiga doorashooyinka wuxuu go'aamiyey in xildhibaanada lasoo doortay ee soo qaatay shahaadada xildhibaanimo ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaariyo si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ahi ugana qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo madlan yahay 27-da bishaani ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa amray in la joojiyo doorashooyinka ceelwaaq iyo garbahaare isbarbar socda isla markaasina waxa uu ku baaqay in shir degdeg ay isugu yimaadaan madasha wadatashiga qaran si ay arrintaasi xal ugu gaaraan hase ahaatee warkiisa lama dhagaysan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.